qurumihiina horeeyay waxqaad cunaa muulahayne arirarrtitantirarin qarnigan maanta aynu joognanaa dhammaantii waa qaltaano qaabu wada raadiya darirarirarim yantintin taririn wale arday aakhir sabanow qulublaawow qaltaanow adaa waxu qabal lahaye marumbalisqo mameyo qurumaha kale kutayo qurumaha kale kutayo dalkeeniiba qabyoobo qabyoobo waa quxooto qaaqba laga taagayaeerirariririn kule ardaya kirsabanow qulublaawow qaldaanow adaa waxu qaban lahaye marumbalisqo mameyo qurumaha kale kutayo